marka hore ish ku soo dhawow telefishinka shabeelle. Wallahi waa ku dhawaa alxamdulillaah kule si aan u jeeday taayn. Waa gartay. Taariikhdaada oo kooban iyo waxyaabaha aad qabato, waxyaabaha aad nolosha ku dabarto inoo soo koob. Sax. Wallahi su'aasha oo i weydiisay horta su'aal oo loola dhac waayo marka waxa waaye taas oo camal leeba laga helaayo. Aniga markeygi horo alxamdulilaahi haddaba nabad waa iska jirtaa laakiin nabad oo waxaa iska jirta oo qulub qulub waqtigii oo siyaad bari joogi shaqadeygu waxay ahayd faryaame ahayd burus minshaar iyo seegafeere aan iska daba wato saddex shay ilaahay markuu darnaade burburkan siis u dhacay oo siyaad bari beledka oo gobolka soomaaliya as aga baxay sagaashan iyo koodi as baxayaan umalaynaa intii kasoo bacdi abaaytanaan gacanta gashti macnaha ilaahayna alxamdulilaah ii suurta geliy alxamdulilah inuu ku shaqaysto cunugala ma jirka yaqaan gobolka haddii soo gasho tiraad war sanka boolaya yaqaan ama sanka beder waa lagu soo wadaa laakiin cabduqaadir mayo axmed magi tiraad waa ku dhumayba gobolka wallahi cid ku keenaysa male magacaygo saddexaad ma hayaan ummadda magacaygo naanees ay wataan ay ku shaqaystaan marka shaqadan hadda aad qabato ama hawshan hadda aad ku gudgubtay aad noloshaada ku dabarto magaceed masajitora lira macna trabis fish trabini wa lira macna aniga carabka ayo anoo yaraan bun cunay moogtay adan baarmada soomaaliyeey macna waxa lira murukh bixis ma la dhay waxa fish trabiyo macna waxa lira alminta macna dadka oo refer nerva ka soo gudkood iyo dadka oo gacmo kale leemaha ka qaba iyo dadka oo feela ay soo boodi ku dhaay meelahaas ilaahay ii suurta geliyay marka taasan iskaga shaqaystay oo shaqo kale ba ma wareeyibo cunug dad ma dhigo cunuga jiri oo lama jirkaa yaqaano alxamdulilaahi qori makhaati qorigeyga waa kan aboo qorigeyga waata aabbaydeed an beem kuu sheega kan kowdhe yambo iyo masaar saddexdaas sheegaan beeraa u qaataay beledka ninkaanaan usoo qaataay kan waxaan ugu soo qaataay bini aadanaa iskaa soo daya dhahayo aba kan guriga cusbiya cajiines ku wataay ku fiiribo wax kaloo saasta maaha ilaahay kaasku sugu waaye raalaad abunaa liya heer joor dhalad ee waa ninkii kasoonin joorkaas ku cusub yahay
أبو هب كان مرقب حسكي عاد هذه نوشتي قرمة بلوغ سلاشني كودي مكروي وصح سأوب ما قصنا سنقدر أمي أصدق ما قيم حمسية أنت مجلس بعيا أوري أنا كوري شيء كذا إلى مايا حمرا كسب بلاوي كابو قدر أنا كسب بلاوي إلى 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 مدي وحنا مدينه كابو قدر مدينه حافظي كذا أنا والي حدا ديتريت أن حمر تجو الله يعلم إنك حمر كلشت أنا على خم بذم حين جرنا لابي ثمان سنة حمر جويد ثمان إلى بس سنه أو ثلاثة أو أربعة إنك يبقى كلشت سو حلاس كلشت باور الصراع بكارو إيمانه بكأذينا سو أدنى الصراع سو حلا أقدر هل إنه إني صوب ذي سو حلا كصوب ذي أمر كي مرديك لي كأني أقول إنك وادومي حمر كلشت عليه لي مركي على أخوان وعي كرة كجرت مركي الجوهر لسه بشي حب كان عد أمسين تاينا ذكى مرق أبوك شعب محكلا شعب كله كوا عد كله خارتسك جبينا كوا عد كله قعنتسك وريجنا وما دم أسوال هذا وحي يجلي حتى سوق وحي يجلي الناس بخارتك وحي أنتي ونن خارت له وحي أنتي شرعي ما عن كجرم الغرفة يا ننتيزه isbitaalku waa jirtaan lina ditorka in qof loo geeyo oo taabaan hadii isku dhinto ditorku soo hoolahay oo dhinto tiisa soo dhamaatay ma dhahayaan dad hada wadi shee kulay ilaahay wax dilmaan dibnaad wax ma dilor laakiin saw waa jirta aniga qof aan u shaqeeyo oo dhinto ma arkin laakiin war xumo tashii jiro hadaan diisa saasaan ku siiyo oo iska bacdo labadoo bil amal ilaahay ma ku qaaday oo iska bacdo allah ninkaas qort ina saxxi saasay la baxday مايا أنا واحد مديلي كري واحد منولي كري معنا صابني إلى خوف أم شقينا إلى قعنتي أم قديلو. وأجرت مرك أنت هلا عن كل شيء شيء كل مديرة قف معناها مرق بحس قاعد أديو من سنة هنا سمينة سو قف قص مرق قف هنا إن دبعت أي في سوقة. أنا خوف عن شق قعنتي أو هاي إذا مركز أو دبعت سوقات ما أرتم هذا إلى يكوري هدي دبعت سوقات لد عت يدبلت عن ما يرك ويجور دلائن خوف كبير ويجور دلائن مرق حاجرو هذا هذا سفيع واحد يوجد ana si xun aan dadku wax ugu sheegano gobolka Soomaalida haddii jirtaa wasaasigu aad waxa tiri sankow arintan ku socoto mu ku fiicnaa biyaha NB ka soo baxay caafimaadii qofaa wax wada maxay ku dhisan leen bada gal ee dhaxdi iska soo riday ii tiri saas ma aad u tiri waa maya marka aalalaha yaaliri waxa karoon ma ogle iska dhay waxaalir aalalaha yaaliri isguursade haye aalalaha intee ka timid oo raxsin aaliri bari wadaadku isku nigaax magaciis ما حكى جرو؟ إيه وامسنت. هذا مودن غاي؟ إيه هلاها أكو جد جبت مركم حا فائدة كو جد. أباي مع فائدة أكو جر مع مجي إتران. هذا ينتهي كتيم دهان إنه ورثنوا سفائز وجرت واحد الماء أرسل هذا إلى هاي مكيل كتاي. شقديك أنا ما ذي نقطة يوم كلوه مع مكيل كتاي. الحمد لله. هدان تانا بعد كا خذوا مكيل شاي هاي معي. أنا ما تك. الشعب كعاد. شعب كان وعوا كان وعاد كله أني وفات عذام كومرا كاس وعاد كله شاي عب كاس وعاد كله هوكستان كاس وعاد كله نمبر كاس إيشك. ده كل سؤال ما.
كو فاتعدان كو مره ما شاء الله فاتعد مركز تكون مرني كو اسكولي شايع بيو تالف دي كو اسكولي نمبركاد يشيك ساسان كو الهان كو نولا ساسان كو نولا waagta marka magaalada soo gasho maalintii qiimaha ugu yar ee aad kala noqoto shacabka ay Allahay ka Allah taasadii oo sheego Ilaahay ii caruuna wixii Ilaahay isii magaalkayga oo la noqday wixii Ilaahay igu sahlo yaraan ii badnaanbo dad aan u sheego mar Ilaahay isii in meega oo la tagaa alxamdulillaah waan ku meel maraayo cid kale wax oo ku sugaayo male xoogii aan ku shaqaystay beerilee aan iska hay markii walaayo saano dad ii wiimaadii markii walaayo bal ka soo galo wixii inuu Ilaahay ma ka waynaayo Ilaahay arsaaqdeegaayo abina aadna wixii ka tuuta leh leeyahay aniga ilaahay iska tuuga shanta salaadad baad diid ku noos wax ma waynays shanta waqti baad diid subax duur asr maghrib oo aadna sunu si marsiisnay sunu markii tagtid sunu dugutid allah ya adaa warsaqda dadka geedke ka kortay agtaada lagu soo dhigaa magi santireed wax ma ku ogeyn alxamdulillaah macna saan amal wafiriya samo sanwa macna adeeg ilaahay ma dheera si saan u deesi salaada dugti subhanallah alhamdulillah allah akbar subhanallah alhamdulillah allah akbar dhinacaad wax kuma ogeyn saana tiri alhamdulillah ilaahu adaa mahadle saasa tiri abu rala ay u deynaya waxna meeshan sheekale socod wax loo sheeg waa gartay magacaaga saxda ah magacaygu runta amardudo oo saxa iyo dhaaf oo runta saxan iskool miyi dhigoysay magacaygu runta aratay abduqadir mayow ahmed sanka boolo maxay ku waxay ugu baxday iyadoo aragna tahay oo balooni dheeleyno aan cunug firin buu cunug soo xoogi waa ka soo oriday cunugyan firin buu qaadiyan sanka galiyo magaas dadkii inay soo kala orday waxay cunuga maxaa ka qaaday cunugu ay dow wareegto gacantaas ka dow wareegto sankaas ku jiraan magaas aan afka inay neef isku celiyo ah as sanka fir bas oo ninka sankiisa aboolo waa leeyahay firin buu sanku kay waa yeeri aboolo saasay ugu baxday waxaanu sankiisa aboolo waa ninkan wax kasta gali karo deeqsina waa waxna neef may dhibto hirgab may dhibo alxamdulillaah waa meel dheeraan ka oriyay dib ma ku qawbaana hadii saan dhaayo maskaxda iga soo daadinaysa darnaalaad maskaxda meel ambur ay ku jirtay adi ha qosol ha ooynina waa gartay markii aad meelaha fantasiya aad ku sugantaa sidaan oo kale shacabka ay kugu soo tuugsanaan maxaad dareentaa allah maasha allah farxad leen dareema maan hadan aniga horta oo dhimanta ma ooynaan maxaa maxaa ooyin ma taal farxadaaba taal maxaa dib ugu soo wareegtay dhalinyartii xaafadda kugu soo wareegatay maasha allah hadii inta ku dhaca iyaga ay qaadaan dad waaweyn xataa qaado ma qaro sakhiirka ay qaadaan wallahi yarkii aad dhintay yarkii saan dhayne oo sanka weynayne waa baxyi abo aniga astaana fiicanaan leeba oo leegu garto duur hadii ku dhinta xataa keewa ki saan dhayle dibi hore yaa ka saa marka soo dhaw gobolka sawira abo waxaan ugu baaqaa dadweynaha oo lacala ama ummada kan fiirso doonto ninkaan la soo duubti ama laga soo qaati filinka gobolka sawiraha dhaxas ku nool yahay gaar ahaan xiintooyda meel oo bad ku joogto ma joogo macnaha haddii oon qabto waa iska sacbeysanaa biyahan oo ilaahay dabaalka daadaya la yidhaha ilaahay nasu ag marsiiy dabaalka daadaya waa dil wabiga waa dheh walaahi bile dabaal waa iska daadaa wax kasta ku qabsani ay ugu daysina ku dhahayo ay waxaysina ilaahay nasu dhex marsiiy dabaalka daadaya yaaba mikluura wabiga waa leedaha oo ilaahay dadka ugu soo deeqay abo inta fiirsanaysi inta maqlaysubo hadalhaynta ama hadaladaada ugu xiisaha badan ee dadku ugu aqoonsadaan ma jiraan waxaa ka mid ah abo waxaa iriday jabalaqta aqtaq suqsulqa iri isku joogay rabtay gabarta isku joog maan wataay aniga habarta odiga ka daran tik tagata kata bang dabang allah riwaayadan buu ku keeniye abo waxaa iri ee dadaya xiintooyda ku dhashay iri dadaa soo booday ayuu maxay dhashay cunug toban iyo lix farood laa yidhi afar suul laa ilaaha ila ukaa iska leedi ukaas buu ku yaala toban iyo lixd ma yaqaanaa sideed iyo sideed toban iyo lix manaqanayso iyo afarta suul idoo awal badanay baa ilaah cunuga maxay dhashay cunug toban iyo lix farood laan kuri iyo afar suul inaa lilaahi hadan taas waxaaba ka darnaa dhe kaas balbalaar ninaa nin dhali yaa kaas balbalaar xamar hii ninaa nin dhali bismi illaahi raxmaan ninaa nin dhali ah mucjiso waa ma dhahayaan iyaga macnaha ninka ninka dhali iyaaska dhali naagaaska dhali ani nin adoogay nin sax abowaa ku baryaa raalli ah halaas ku xero kabtan la bedel cayaar maaha qorax joogtan ay ininkaa mudun.